loo marin sifo sharciya ururka soolja waxa ugu baaqaya mas-uuliyiinta labada gobol inay xorriyadooda u soo celiyaan labada wariye isla markaasina ay cidda ka cabanaysa u marto nidaam sharciya war saxaafadeedkan waxa ku saxanaa maxamuud cabdi jaamac xuuto gudoomiyaha ururka saxufiyiinta soomaaliland ee soolja cabdiraxmaan cadaani telefishan kariyal magaalada carigabo